أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا ما عندي هلك السوني ويا شيطان يوهك له هذا عندك من غيري إن أنا إنه أعلم ما أنت عن كل رأي أباتي ذكر علي وصاصو اللي نكت أجن وعندما يصور فضية ومعارضي البولا وهاي بولان بولا شعب بنل بولا مسلي حل كذا هنا أنا كني راح أروح هنا قاعدا مركبه الرئيسة باقى صوص على الرئي بعمل شقي يقول هاكو دنيا هاي وحن قدر إن أبا وحقو ينو البارك تريسة وحن أنا هو أن أمن سنة هاي هنا يبولا أنا يتهاي وحن الله يبقى مارمانا oo dadka degan ay ka maarmi karin marna maamulkeeda iyo deegaankeeda iyo dhismaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda minna ay ka maarmi karin ayna leedahay hal maamul oo dowlada hal ciidan hal baarlamaan hal maxkamadeed inay leedahay iyo hal shacab inay leedahay ilaa xuduudkeeda meel kasta dhinac kasta ahaade ayaa meesha ka dhacay waa tafaasiil ku dheeraan maayo waa nasiib darro waxaan aad uga naxsannahay shalay dhibaatadii ka dhacday saakana ku bilaabatay oo magaalada mudaafic ku dhacaysay oo dadkii masaakiinta ahaa oo maalin ku noolka ahaa iyo kuwii waddanka dhaqaalihiisaba hayay ay labadiiba ay madluum yihiin oo ay ka casheeganayaan marka la xiriiray inaanu arrintaas wixii naga aadan aanu ka niraahno waxaan marka ugu horreysa mahad weyn u celinaynaa dowladda Puntland oo madaxweynaha ugu horreeyo oo ay gaareen inay xabada joojinta ay aqbalaan maanta xabada joojinta ay ku dhawaaqaan aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu kale sidoo kale leenahay iyaguna ciidamada gadoodsan oo b s f oo magaalada dhexdeeda ku jira iyana inay ka waantoomaan inay xabadami tuurin xataa haddii lagu soo tuuro labada dhinacba anagu markii xabad tuurida ay noqoto way suul kaamid laakiin markii dowladnimada ay timaado mas-uuliyadda dalka waxay saaran tahay dowladda dowladdana tallaabada ay qaadayso waxay inoo noqotaa mid laga baaraandegay ciddameedkeeda la eegay maxaa ka imaan doona cidda ku habboon in lagala tashado ay tahayna ay kala tashato oo annagu aan ka midnahay maxaa yeelay raggayga halkan fadhiya inana waaba hadda intii dowladda ku jirta baarlamaankii waxa kaga jira inana waa raggii dowladda dhexena ka soo qayb galay dowr weyna soo qaatay anigana muxuu ahaa aniga iyo dad iska saariyay ilaa bilowgeedii iyo dhawaaqideedii iyo dhismaheedii abaabulkeedii ka shaqaynteeda ka sokow wax badan ku tirsanaayo oo isleh taladeeda wax ku leedahay mar kastaba taasaan dartida u leeqan waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadanaysa inay wadatashigaas iyo xabad joojinta iyo kala dambayntii soo celiso magaaladan xabaddame laga tuuro waxaan si gaara ugu dhawaaqayaa xabaddame magaalada haddii lagu tuuro madfac lagu tuuro oo ama taransetaha laga tuuro ama zuuha laga tuuro ama hoobiyaha laga tuure ciddii tuurta waynay ogaataa sharciga adduunka oo dagaalka inay u hoggaansamayso oo hadhow ay noqonayso waxaa la yidhaahdo dagaal oogayaal war criminal inay noqonayo cid kasta dhabada dhinac cid kasta ahaa iyadoo taa laga shitaal qaadanayo waxaanu daafacaynaa bunnimada Puntland waxaanu daafacaynaa jiritaankeeda waxaanu daafacaynaa wada noolaanshaha dadka waxaanu daafacaynaa magaaladaas xasiloon oo nin walba uu degan yahay xaruntii dhaqaalaha ah dad barakacyaala oo meel walba ka yimi Soomaaliya iyo Yemen iyo dadkii abaaruhu ku dhaceen oo meesha ugu dhow oo dakhli ay ka heli karaan yoomiyada ay tahay oo barakacay oo yoomiyadoodii maanta ay madaxa waxay ku nool yihiin arag arrintaas baanu aad iyo aad uga tiraanaysannahay diyaar bayna u nahay raggayga hadda halkan jooga intii loo baahdo ama dhammaanba inaanu wadahadallada ka soo qayb galno doorkiya ka qaadano waxaan ku warinaynaa cid kasta oo ka qaadanaysa tallaabo waa inayan degdegin dhinac walba ka fiirsataa la wada tashadaa la yidhaahdaa dowladduna mar labaad baan ugu mahadcelinaynaa dagaalka ay joojisay waa inay isxakamaysaa qolada kale ciidamada gadoodayna sidoo kale ninna liba ka raacin mayso qofkii dhintay iyo magaalada kicitaankeeda waxaan ugu baaqaynaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba xabadda mayay magaalada ka dhicin intaasaan ugu baaqaynaa waana mahadsantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh بسم الله الرحمن الرحيم و رنتي هذا الك انتي محركيسا اها وها يري مدحوينه عبد الرحمن محمد محمد فروره ان ايضا ان بان تاكيد يا انو وحن كلو كدريا وها لا يابا دد كو ان سيره هذا اودياش حقي جيري
inta colaadani ay taagneyd iyo shidadani runtii anagu si hoose ayaanu hawshaan mar walba aan wixii tala ahanu aan dhiiban karna aanu ka dhiibanaynay waxaanu islahayn dad hadde idinka kala fara dhudhoona meesha jooga waxaa la yidhi ragba waa ku raggeede ayaa meesha joogay oo hawshaa ku jira waxaan moodaa hadda inay hawshii ay sida dhacday dagaal uu dhacay dad dhinteen colaadaas hadda meesha ka dhacdayna ay tahay colaad runtii laga baaqsan karay aana loo baahnayna marka wixii dhacay hadda waa dhaceen caanada daatay dabada la qabtaa baa la yidhi wixii hadda ka dambeeya in colaadaas intaa ku ekaato xabad dambe oo la ridaa aysan jirinin ciidamadan ishor fadhiya oo dadkii shacabka ahaa hoobiyayaashoodii iyo xabadoodii ay ka careena ka qaxeenna in la kala qaado oo la kala fogeeyo la kala durkiyo si aysan sabab ay xabad ku dhacdaa meesha aysan u imaanin taas ayaan ku darayaa nabad wax ka wanaagsan oo adduunka yacni ka wanaagsan ma jiraan waxaan umaleynayaa maamaaba waxay ahayd nabadda adduunka ugu qaalisana waxay ka raqiisan tahay dagaalka adduunka ku raqiisan marka nabadda ayaa in la qaato ayaa muhiim ah runtii waa ku mahadinaynaa dowladdu in ay tallaabadan qaaday ah inay xabadda la joojiyo go-aankaas ay qaadatay waa go-aan bogaadin mudan weeye waxaana rabnaa in fursad la siiyo wadahadal intay doonta ha qaadatee waqtiga doonta ha qaadatee in fursad la siiyo wadahadallada iyo maxaa la yidhaahdaa nabadda inta hawshan hore ugu jirtay haddana ku mashquulsan aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa oo aanu runtii ugu taageersannahay dadaalkooda sidoo kale baaq aan ka sokow sida madaxweyne cabdiraxmaan sheegay annagu waxaan diyaar u nahay wixii nagaga aadan haddii ay loo baahdana aan tagnaba meesha insha allahu inaan ka qayb qaadano arinta iyada ah soo afjarideeda iyo dhammaystirkeedaba colaadan ay dhammaato meeshaasna aysan dhaafin xabadda mana aan ridinin dad shacabana aysan meeshaasi aysan dhibaata kusoo gaarin horumarkii iyo wanaagii ka socday Puntland oo hore u socdo oo sii tababaqaado mataqaanaa sii tisqaado aada iyo aada baan labada dhinacba ugu boorinaynaa inay runtii ka fogaadaan wax kasta ama hadal ha noqdo ama gacan ka hadal ha noqote oo xasaasiyaddaas dab ku sii shidi karaa oo sii urin karaa in laga fogaado ayaan ku baaqaynaa sidoo kale waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullah wixii la dhihilaha lowdii madaxweyne Puntland soo hogaamiyay ayaa yidhi waa soo dhaweynayaa xabadjoojinta ee dowladdu ku dhawaaqday waa arrin loo baahnaa wixii maanta si khalada ku dhintayna allah u naxariisto inta dhaawacantayna allah booye booga dhayo insha allah waxaan rajaynaynaa meeshaan meel ka shashaysaa inaysan xabad dambe dhicin dalku guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba xaaladda lagu jira waa iska xaalad adag waqti adag baa lagu jiraa maantana dagaal dhaca waxa uun baro kicinayaa waa dadka iyo dalka marka qof ay dan u tahay maleh oo soo dhaweynaynaa dadka dadaalka ku jira ee raba hadda in soo afjar arrintan siduu madaxweynaasha sheegeenna diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadano sidii colaadan aysan mar dambe uga shisho mar leen meeshay gaartay waxaan rajaynayaan haddii la yidhahdo inuu maskaxdu shaqayso dadku isu yimaadaan wadajirka dowladnimada xasiloonida intii aan hadda ku sheegnay wuxuu ahaa baaqeedna inta waa muhiim waxaan rajaynayaa in laga waato mar dambeeta inaysan khaladaad iyo xabado isan dhicin waxaan rajaynayaa in insha allah in ummadda sida ilaah isu soo dugo in ay xal waara oo degdeg ah in ilaah meeshaas ka bada insha allahu taala bismillahi raxmaan raxiim wixii bayaanka aan ku qoray runtii labada madaxweyne iyo prime ministerka ka hadlay waxaan qabnaa in arrintan sida ugu dhaqso badan ay u dhammaato dagaal wiilbaa ku dhinta maana wiil kuma dhasho runtii waxaan qabaa in arrintan sida ugu wanaagsan uguna dhaqsaha badan xalkeeda loo gaaro waxgaradka iyo ugaasha runtii Puntland muddo badan bay kasoo baaqsadeen dagaal loomaana baahna maanta ciidanka Puntland inuu intaan waxaan filaynay inuu ahaado in intaan kasii wanaagsan u noqdo waana rajaynaynaa mustaqbalka waxaanan diyaar u nahay hawshaan sida ugu dhaqso badan inaan qayb uga qaadano wax allaaliyo wixii nooga aadanna
aan hawshan